kulanti habboon daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Cabdulqaadir, ku soo dhow telefishinka CBA. Baanu dhawahay, aad baan aad u mahadsan tahay idinkuna soo dhawaada. Wasiir Cabdulqaadir, waxaad nooga warbixisaa roobabkii sanadkan 2022-ka, gaar ahaan roobabkii guga siduu dalka uga da'ay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xiga roobabkii guga ee gugan 2022-ku aad iyo aad bay u yaraayeen, iyagoo yaraa waxay ku darsadeen waqti dambe inoo yimaadeen oo maxayday bishii April waxaa la filayay ilaa May horaanteeda wax yar baa daay. Degmooyinka guud ahaan gobolku ka kooban yahay dhammaan way ka hooseeyeen roobkeenu helnay sidii Ilaahay nooga baranay ee normalka ahayd. Marka laga reebo labada degmo kala ahaa degmada Lascaanood iyo degmada Caynaba oo qiyaas ahaan isku celcelis ay ka da'een ilaa lagu qiyaasi karo 200 oo millimeter. Waxaa halkaas labada degmo iyo eriyada ama deegaanada hoos yimaada waxaa ku soo qaxayna dadkii ka yimi ama xoolaleydii ka yimi ilaa dhuusamareeb ama galmudug ilaa gaalgacayo ama mudug iyo galguduud iyo bari iyo sanaag iyo Lascaanood inteeda kale iyo Burco ayaa ku qaxay oo halkaa isugu tegay. Marka calafkii kasoo baxay dee ummaddaasoo dhan baa ku soo qaxday. Roobabkuna way nagu yaraayeen, waqtiguna way nagu yaraa u da'ay, laakiin dee Ilaahay raxmaadkiisa ka quusan mayno. Waxaanu rajaynaynaa insha allah bismillaahi kariim inay deerta iyo karantu ina wanaagsanaadaan. Roobabka karanta ee waqtigan isagana la filayo, roobabka karanta ee waqtigan la filayo intii hadda aynu Ilaahay uga baranay way wanaagsanayd. Qobishii July oo aynu maxayda soo dhaafnay karantu saddexda gobol ee galbeedka iyo xeebta saaxil si wanaagsan bay uga daaday. Wasiir Cabdulqaadir, waxaad warbixin naga siisaa roobabkii iyaga dhowaan waddanka ka wada da'ay. Karantu sidaynu dee oo caadadaynoo ah ama Ilaahay uga baranay galbeedka inta badan ka daadaa oo xoogga ku leedahay. Marka degmooyinkan galbeedka ee saddexda gobol haddaynu kasoo bilowno saaxil, qeyb ka mid a xeebaha saaxil, Maroodijeex, Awdal, Gabiiley si wanaagsan bay uga da'een. Haddaan saadaasha aan eegnana oo xarumaan ku leenahay ama goobaan ku leenahay degmooyinka siday uga da'een iyo tuulooyinka waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Bator oo qiyaas ahaan isku celcelis waxaa ka da'ay 100 millimeter oo bisha July ku jirno. Wajaale waxaa ka da'ay ilaa 58 millimeter. Camuud waxaa ka da'ay 75 millimeter. Magaalo Cad waxaa ka da'ay 60 millimeter. Gabiiley waxaa ka da'ay 20 ama 30 millimeter. Taysa waxaa ka da'ay 44 millimeter. Boorama waxaa ka da'ay 43 millimeter. Baki waxaa ka da'ay 24 mm. Dila waxaa ka da'ay 30.5 mm. Qoruujeed waxaa ka da'ay 30. Alay Baday waxaa ka da'ay 22 mm. Xeego waxaa ka da'ay 22. Hargeysa waxaa ka da'ay 22. Ruqi waxaa ka da'ay 20 mm. Aburiin waxaa ka da'ay 15 millimeter. Garbadadar waxaa ka da'ay 10 millimeter. Maalmaha soo socda roobabka la filayo iyaguna maxay sheegaysaa? Roobabka la filayo bishan August 2020-ka ilaa toddobaadka ugu horeeya waxaa la filayaa roobab fiican inay ka da'aan saddexdan gobol ee galbeedka oo ah gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo Gabiiley qeybo ka mid ah iyo xeebaha hoose ee Saaxil. Waxaan filaynaa in roobab wanaagsan ka da'aan oo lagu qabowsado oo baad soo saara oo maxayday
raxmaadka eebe ilaahay baynu ka rajaynaynaaye hadduu ilaahay inoo idmo insha allah bidmilahi kariim waxaanu filaynaa toddobaadadan soo socda inay roobab wanaagsan dii doonaan. Ugu dambeyn, wasiir cabdulqaadir, dadka iyo bulshada maxaad ugu baaqaysaa maadaama meelo badan ay abaaro ka jiraan, roob yaraanna ay jirto meelaha qaarna uu roobab ku jiraa? Horta ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaayo wax kastuu ilaahayna siiyo, wa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka xiga waxaan ugu baaqayaa goboladu ka da-ayo, deegaanadu ka da-ayo roobku, eenu halkan hadda kusoo sheegnay ee wiiganna si wanaagsan ugu dayi doono insha allah bismillaahi kariim, inay ka faa'iidaystaan. Hadday tahay xoololeyda, hadday tahay beeraleyda, hadday tahay waraabkii maxayda dadka iyo xoolahaba iyo deegaankaba, iyo inay aada uga faa'iidaystaan oo biyaha la qabto oo la dhaansado oo meelaha maxayda biyuhu ku ururaan la sii habaysto oo ciidda dhoobaqaad loo sii samaysto. Waayo biyahaasu roobabkan soo socda insha allah biyo badan bay keenayaan, marka in biyaha la ilaashado ayaan ugu baaqaynaa. Kamaa laysqabsado, laysu tago maxayda dadka maxayda abaaruhu hayaan ama gobollada abaaruhuna, kolleyda marti bay leeyihiin, way idiin iman doonaan in lasoo dhoweeyo, in wixii la helo la qaybsado oo kamaa laysqabsado ayaan ugu baaqaya insha allah bilaah. Dawdeelintaasi waxay nagu eeg wareysi gaar ah oon la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame, anigoo Xamse Xaydeed ila socodsiinay.